naag shuqulkeedii la doonatay demara wala siyeeniyo oo nabad iyo waxba ayaa lagu raadinaya malaha barcala siisay de oo nabad iyo waxba lagu raadinaya ani lagu ilowsiinaya dadka wuxuu yiri nin caasabari bad macaasho nin caasabari waxa la yiri ali buu raaca dadna reerkooguna wuu ducaystay oo neef baa la qalay dadna waxa la yidhi maalintii duurkii intuu gaajooday ayuu yidhi waa trump maxaa lagu keeni doonaa cuntada xaaribada maxaa lagu keeni doonaa markaasuu yidhi malaa'ig baa lagu keeni markaasuu yidhi miyuu malaa'ig lagu keeni maayo qaar kale oo cunaye adiga lug baa lagu keeni dadna warba dhinac buu ka eego markii dambaa loo keenay tagoog laba tagoogood baa loo keenay maal laba walba isa saaraya buu yidhi laba tagoogood sibaas أول بيت سار يا أبوي يا بطل وبعد مرة اسمه ساري ما أنت أنا أقول وح والبوا كلنا يا في كام كلنا وقوا دوي دوي أرون تاعنا التلفون كيف ما تسيقنا نعم الله كاس يا ابو مغلسة بيت باي لا سؤال لا يحل أبليك هذه كذي وحوي يعني والله سودان كيف كله يا حيان قلدينا إن إذا قلبت تدين الروك هذه دوك هذه ما يحوي يعني مرة ده سودان كله الله يسوع سودان ما دخلت كان وغير ما حيان كذي سود كاس يا كاكا وذا كاكا وذموت كان كذي way boqor kan ugu salaan allah yaa maxaa boqortay isla soo hadlaysa anyways aad iyo aad baad isalaamaya don't worry shuqul dumaro waxaa la yidhi sidoo sheegay dee waa iska hawlo badan yahay laakiin mana ma filanayn waa dhaca laakiin anything can happen you know shit can happen sama xiyaaka dhalinyaradu markay wax ka yaabaan waxa la shit happens anigaa shit happens baan ilaa imika ciyaalkayga markay arkaan anigoo waxaan ay garanayn waxaan ayga filanayn anigoo idhaahda ayay yaabaan wanaas haddi waa waalatay imika waa ilaaliga filanayn baan odhanayaa shit happens dhalinyaro waxaan garanayn isha waa siday tahayba adduunka wax kasta waynu arkaynaa gaalay idinla wadaago horta marka ugu horeysa xisbiga wadani waxaa lagu cambaareeyey in ay ka qeyb geli waayeen shir ay soo qabanqaabiyeen xisbiga kulmiya aleykumasalaamaraxmatullahibarakaatuyasoo direebaxorta kii soo diray aniyo xisbiga wadani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey arrin odhanaysa shirkii ay wada galeen somalilan maxaa la yihahdaa alaam sala calam markaa tahay bay ku leedahay landheere boona ma joogaan dadka adigaa ka dheer waa runteeda in xisbiga wadani waxaa lagu cambaareeyey inay sameeyeen ka qeyb geli waayeen shirkii ay qabsadeen reer kulmiye sidaa awgeed waxaa kasoo jawaabay qoladii la odhan jiray allahuma salli calaa maxamed reer wadani warqad baanay kaga soo jawaabeen dhegeysta maxaateeda reer wadani oo buwarkana siiya aluu reer wadani mucaaradka wadan ee somalilan ayaa gebi ahaanba mucaaradka wadan ee somalilan ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray in loo waanu goobjoog ahayn xisbigooda wadani ayaa waxa uu yidhi
waxaa la yaabaa inaan warbaahinta ka ogaano kulan lagu sheegay in laga arrinsanayo difaaca qaran oo ay madaxtooyadu ka andacooto inaanu ka maqnaanay. haba yaraato ee ma jiro wax martiqaad kulana oo aanu ka helnay madaxweynaha, iyo xataa kulan aanu ka warqabnay inuu qabsoomay. hal booli ahi nirig xalaal ah ma dhasho. waa hubaal in shir been lagu agaasimay aanu midhodhal noqon karin, waaba haddii marka hore midho laga sugaayaye. wadani ajandihiisa koowaad ee siyaasaddu sida uu hore u caddeeyey waa difaaca iyo ilaalinta qaranimada, laakiin waxau aaminsan yahay in difaacu ku guulaysan karo oo keliya midaynta iyo walaalaynta ummadda, taasoo ah ujeeddada socdaalka walaaleeye ee ay hadda musharaxa iyo hoggaanka xisbigu ku marayaan gobollada galbeed ee somalilan. madaxweynihii midayn ummadeed laga sugayeyna waxa uu shaqada difaaca qaranka ka bilaabay in uu sii qaybiyo intii ugu yareed ee ahayd inay tolo wadaag u noqdaan difaaca, kuwaas oo ay xisbiyada qaranku ugu horeeyaan. balantan waa qaranka oo dib loo mideeyo si isu difaaco. macmiil, ku shubo 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kenyan. haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig ee dalkii ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciid ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciidan ah, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalkii casriga oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Ethiopia Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ee damaca badda Soomaaliya Eritrea oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya. Eritrea oo bannaanka keentay khatarta Ethiopia ay ka wado damaca badda cas iyo halis weyn oo ku wajahan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, dagaal wadajir ah oo markani wadagelayaan dowladaha kale ah Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. dagaalkii ugu weynaa oo loo diyaar garoobayo iyo dagaalkii diblomaasiyadeed oo soo dhammaanayo. markii ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciidan ah, maraakiib dagaal si toosay la daawada heestan madaxweynaha lagu aflagaadeenay. waxaan leeyahay todobadiisa ayuu joogay Muuse, sidan ayuu yeelay sixirbeerkii buu joojay, musuqmaasuquu suushay, ictiraaf sax uu doonay, cadowgii ku soo duulay Somalilandteena waajibkoodii buu siiyey, sool barina may guurin Somalilan wey warugeeya nacabsiilkii hooyadaana ugu dar marka shuqulkii hooyadaana ugu dar ma intay qarsadeen oo iyagiyo ucid isku shushubteen ayaa waxay ku leeyihiin dhagaa niyo afkii baa laiga falay daalin sheekeeye. sometimes waan iska leedahay waxyaaba qaarkood, hadda wallahi kaftar maaha. sometimes wuxuu maasarka yahay anigoo qof waxuu ku caayaya, taasi waa discussing. qolkana wuxuu noqday qol weyn, arrimaha qaarkood inay hagaajiya asxaa weeyaan erayada qaarkood iyo waxay u baahantay afkayga filter buu baahay. anyways, waxay yidhaahdeen qoladii reer gulmiye waan idin soo infayt garaynay, waxaan idinku soo infayt garaynay, invitation maan idin soo dirnay, waan idin soo casuunay, waxaan idinku soo casuunay shirka wada tashiga saddexda xisbi. xisbiga aynu wadaniyow maad imanin, waxaa naloo sheegay xisbiga wadani iminka noo sheegay sida warqadan ku xaqdan in aan la soo infayt garaynin ama la soo casuumin. haba yaraatee xisbiga la yidhaahdo wadani, taas waxay sheegaysaa inay goldaroolladaas iska leeyihiin as usual xisbiga kulmiye ama qurmiye ama lumiye. sebaad u aragtaa hadiyoy ed arrinkaas adigaan kuu dhiibaye halkaa ka qaado, anigoo aadna u salaamaya inantanadada u ahay in siyaasiyadda saaxil ku soco. Edo, waxa weeyaan dee wax cusub kulay maaha anka. haa, walaalo kusoo dhawow aan rooda. wax cusub maaha kulay, waa wuxoodii aynu uga baranay 7 sano riwaayadaas laynoo dhigayey, oo inta wax sameeyaan ama kharibaan ay yidhaahdaan wadani baa sans ka dambeeyey, wadani waxaan muusamayn, wadani difaaca kasoo horjeeda, wadani baa did sameeyey. marka de waxaan odhan lahaa iska inta yar ha isku sii mashquuliyaan, dee iska daa
ولو تشي ذا وين بين عطاي سياسة الساحلة يسود وين ولا علاقة بسميتة أنا واسير رب حياي هذا يا ساكت ده علوك كنا قد نقول كي أوكي لي قابا ولا هيا سلاو قابين إيمان مغيو وانو لشيوك نايا مرد ما نوكا قطق لايا وانو كرصوك الله هنا يساوك الله هنا يتاقوا الشقة دي بانو كتير نايا والله مركا نادي قصوات واسي سامر تانو قي ردك وانو مركا عان سرارات سجير قولا عاتيت حدي أوكي يا نقويني والله كي لي قد شوك يا دولي نواسي حالا حالا يقب نيكو حسكو درس هذا فلان ما يفان فلان ما يفان نم بو وذا قرن فلان ما يفان قرن وادي ما يسوع ما يمكلا يسوع وارم فلان ما يفان وذا سوع ذا قرن ما وضو ما ندق ضو وحبي درس بس ذا قرن يعني أو هريرة التاجي يعيدن بحاله دب هل كيو سر رسالة جارسية وأقولي بقول كي ما كنت أبا ميزانية الدلكة لوجو يي سعيد ما راسي ماشى أوصل رئيسة تجار نورش ودنا لدرجة له أو نورش أدونك كشر تاع إذا ما ضع أدونك قاتان متكمل ده أنا جرام بالدوري لأن ما ضيع ده لكن ما ندوري إن أنتوا ضب كشوا برضك إلو كسو عربها بين مدوية جهوردة وشذالك يو كجرس ده يو جواردة أنت وين أحسن طبعا ترحب قنكودة سومالي محمد عليك قصوري دي عالم كطورة ما شرتو وفدونك كنا لميريا أما ساتلايت كهوس جوجا ده كمان قصورنا وحلا قرن كرا معها عيدا قرنا عيد معاين عيدا كقرن خلنا ولا دام بنقول لنا أنا قد دوبه بيني وحقستا إذا بدل دون كوسا معنا يا لكن نفول يا أي أنا أودي بنا معمولكي معمولكي رسالة كل مية كل بابي هاي صورة رسالة كل ساعتها عيدا كم ساعتها سنو حيا لي سنو حيا لي ayuu baad loo sheegay waxa looga xanaaqaya iyada ka qaranka wax idrees loo qaaday imisa hees ee qaaday waxa kore ay dad u jeedo uga leedahay waxa laga dhageysan maayade maanta maanta meeshi ma joogto meeshi ma aha meeshi ma aha ee waxa dooday iska hadlaysa laad xilibanada la soo xilxilo yaa u baneeyay markii laad xilibanada iyadu la soo xilxilo hu sharciyada xaqay ka keentay ilaa qaranka ka mid ah wa shacabe إن حلي بعنا ده كنت عديده عيدو أو يفلق عديسو أو يترادو مخايب ميكو قاتشونا يه باري بعلاقة كينا أفر عضو ميكو صابحين إن اي واحد رطو ميريا هاي تالاي واح بيلا قشي غيما هي يوفا صحي إنتا إلا دايما إذا قرما اندفاعي هذا ريتي لك الحشونا يه حشوات كو صور لما ده إنكو عيد عايمينو غير عايمينو غيرو ويسكو كي وضمت إيا قول إن بايس بدل دونا كيوي كسو تشي دايس بدل دونا كيوي موسي ور إن راسكي سأهبا مانتيس بدل دونا ما يمغلا يسح
كان بارتي وين كان لو هيسيا اي هذا ليس سوكي تاغي دفاع قرنك كل مية كل مية دفاع قرنك سغاي نغو يدي هيدا ما مالسا وانا سمك ومقلي هاي كسعاب ها مركا دفاع قرن الله يسوكو دوماليا ما جيرتو ciidanka qaranka waa tabalan qaadiyada isbeddel doonka uu sameynayo horena uu ugu sameeyay sanadkii 2017 kiina ee ciidu tagu ugu sameeyay goob cadeeydu tagay waa ki ugu hor qudbadeeyay waxa uu isagu qabanayo marka isaga jabiyay haystu isaga ku socota hadana isaga dadkii dhalaantii isla soo hortaagay sidii dad walwalan uu sheekeynayo inuu yidhi difaaca qaranka uu kulmiye ku ololeynaya marka kulmiyihiisa iyo isaga lagu karbaashaya oo la leeyahay mar dambe adeer ya اسلا صحاو مردم بي عيد وحكو دي بين ميسو كو سعيدو لقا سالو كو سعوريا نا كو سعو وعاد يقور انتا ما انتا واحد الحري فانتا هذا الشي كبادي لورين تري ان وانيو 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 واحا ايك المير او ميل تشوغا او لاني يراء او نسوك بدا كو تشرين او انا مقرريسا wuxuu kiis qaban karaa aanu jirin oo isagu shaqo ku leeyay wuxuu xiraya qof kale oo ay magansan la heli karo hadii xidda la doon doono waa dadka weeye dadku de dadka كده بدأ أحسن سيحانني ألعبت يا كراسي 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 من سرير من سرير لو غربن معي ما لي يوقف غربن معي حكومه دلكن سو مرتي صدن كاسلو ان انا هبا يراتي كابها كابياش دقاله اني ديغانكينا كسميت اينا قلقل جوق يقلقل جوق با ما دولتا غبتي هلكن يا غبي يا ما حكا تغي مرشح احمد حويني حسب المعارض كي وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يا ابو محمد القفتان وي غارسيي بودي كي سكول كوتن او كيا لدغمد سوناغا كدي مركو دوان بودي كاسي او ككعي قيبا كميد دب اسلام خير بابيي سريريه يي سدو كلي فراشدي اي غدان با اغبكي بودي كاس ولها dowrti hoggaaminayo engineer Eid Umar Gurdeeye iyo xogayaha baabulkii wacgeynta gobolka Murugo Jeex Cabdisigis iyo Jeef Aqil Maxamuud ayaa agabkaasi oo uu soo wakiishay musharaxo gaarsiiyay deegaankaasi waxana kala wareegay maamulka iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Qotoon ka weyn ee degmada Sabuuraaga idoo ugu horeena waxa halka ka hadlay masuuliyiintii ka socday xisbiga معارض كي وطني تاير معاومدا اي ديك جوجينتا او نوسو ديباي او نوسو وكيشاي مرشحا حسبيغا وطني اسباهايسيغا مدني عبد الرحمن عبد الله عقال او ان شاء الله هو كسو غرمدي markii uu maqlay masiibada ay nagu dhacday ee iskoolkeenii ku dhacday ان شاء الله waxaan rajaynaynaa inay intaas noqoto oo in yaro diig joojina aniga oo ku hadlaya murashaxa afkiisa wixii guuriga inta ay ga gaarsii wixii kale ee ma aragtay dhiman hadii insha Allah dawladnimadu aynu ku guuleysano aynu xukunka la wareegno insha Allah maalmaha yare koobani ka hareen waxaynu dib dhis ku sameyn doonaa iskoolka iyo iskoolada kale iyo kaabayaasha kale ee dhakhaatiirta dhaqtarada MCG-da iyo iyo waxyaabaha badan ee baahiya asaasiga ah biyuhu ugu horeeyaan insha Allah murashaxaas horena waad ugu hagar baxdeen maanta waxaan ogahay inaad u hagar bixi doontaan codkiina siin doontaan reer sabo wanaag iyo reer cadaadley
waxaan ku yaqaanaa inaad maalinta ay adag tahay askaashataan dadka deegaanka ka soo jeeda ee reer Sabownaag iyo reer Cadaadley gudoo iyo dibadda khaasatan waxaan fariin gaar ah u dirayaa qurbajoogii saaxiibaday waxaan leeyahay masiibada dabka ka dhacday halkan ee aragtaan arurta dibadyaalka noqotay ee masiibada dabku ku habsaday inaad la soo gaadhaan waxaad la soo gaari kartaan maantana waxaanu wakiil ka nahay inaanu soo gaarsiinay inta yar ee maaragtay boqolka furaash iyo boqolka buste iyo boqolka barkimo oo murashaxu noo soo wakiishay mudane cabdiraxmaan cabdilaahi cigaal waxa kale oo aad ogsoontihiin xukuumadda dalkan soo martay 30 sano inaanay wax haba yaraatee kaabaha kaabayaasha dhaqaale aanay deegaankeena ka samayn iskool ha noqoto caafimaad ha noqoto biyo ha noqoto waxaad moodaan inaynu meesha sidii dowladdii siyaad bareenagaga tagtay inaynu hay waxa aad arkaysaan ee inoo shaqeeya waa wax qurbajooga iyo dadka deegaanku dhisteen wax kii Sabownaag uu dusay yahay sidaad ogtihiin waxaa shaqeeya ee bali kareen iyo iskuulka Cadaadley iyo kanoo iminka ay masiibadaasi ku habsato waxaanu xal kale inuu ku guuleysanay inaynu dhisno laba bali waxyaabo yaryar oo sidaasoo inagu tamarteenu ilaa dowlad ma dhihine dowladdii cashuurta qaadanaysay wixii ay noo dhisi lahayd ee qaban lahayd way ina hagratay insha allahu inaguna waxaynu samaynaynaa codkaynu ka hagranaynaa codkeenaynu ku bedelaynaa codkii inaad ku bedelaysaan waxaad haysataan cod fara badan maalinta doorashada ayaad insha allahu idinkuna isgarab taagaysaan sidaa uu murashax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro uu isku kiin garab taagay maalinta ay adag tahay masiibadaasi ku habsatay caruurta yaryar ee agoomaha ah ee maaragtay dadka deegaanka ka soo jeeda insha allahu waxaan rajaynaa